السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عرفت شرفته وأستاذ جي. فضلا شرفك كان حدونا سبسكرايب وي هاي لايك اند شير. حدونا سبسكرايب هو هنا فضلا سبسكرايب صار لايك اند شير تنراعي. ما شاء الله بارك الله فيك. سي أرضي بدن يدد بدن وقف عليستان. إن شاء الله تعالى ما أنتوا حاربنا إن أنا إيجنا. سيدا عن أهر مارين كرنا بروفايل كين واحد برشدا. waxaa jira jaamacado badan oo international ah oo bixiyo waxbarasho free ah bixiyo wa kursooyin gaagaaban oo waxay bixiyaan online ah isla markaana lacag laan ah shahaadana way bixiyaan shahaada iga ku siiyo jaamacadaas waxaa ka mid ah jaamacadda Harvard University ee ku taal waddanka Mareykanka ee waxaa ka mid ah jaamacadani Huawei oo isla ku taala international Americanka iyo meel kale ku taala waxaa ka mid ah jaamacadani Cambridge waxaa ka mid ah Oxford just jaamacado aad u fara badan aad waxay bixiyaan scholarship iyo oo ah koorsooyin gaagaaban online oo free ah aa online ku sameeyayso koorsi markaa dhameysana shahaado way ku soo dirayaan waxa ku soo dirayaan waa digital certificate shahaado online ku soo diray shahaadada internetka kala degaysa oo waxaad aragtay oo dhayeen shaabadeeda tiin baraheeda saxiixeeda wax walba ay u leeyihiin marka jaamacadahani marka aw qofka ka sameeyo koorso waxay kor u qaadayaan background-kaaga dhanka waxbarashada waxay kor u qaadayaan sumcadaada dhanka waxbarashada waxay xoojinayaan CV-gaaga waxay xoojinayaan profile-kaaga wax badan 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 ay ku sameeyaan midalan anaga waxaan ahay Soomaali adan Soomaalinaa xaqiiqdii xogaa waxaan malaysaa adduunka inaan xogasi uga dambeeyo hasa yeeshee maanta waan soo yar kacanay weli wax baan ka sii ahay marka waxaan u baahanahay ka arday ahaan ardayda Soomaalida marka aan rabno in aan apply gareyno waxbarasho diwada ah inaan in badan isku dayno inaan la shartekno dokumentiyo strong ah oo xoogan inaan la shartekno aan caalam kale aadno si dokumentiyada loo ixtiraamo ixtiraam badan ay u helaan marka sheegan aan maanta sheegayo oo ah in waxbarashada online-ka oo free-ga ah oo ay bixiyaan jaamacadaha waaweyn ee sumcada leh xaqiiqdii waa wax ay in badan ardayda Soomaalida ku baraarugsaneen laakiin waxaad ogaataa haddii aad haysatid shahaado online ku qaadatay oo jaamacadda Cambridge shahaado online ku qaadatay oo jaamacadda Oxford shahaado online ku qaadatay jaamacadda Harvard shahaado online ku qaadatay jaamacadda Huawei dhammaan jaamacadahaasi xaqiiqdii waa jaamacadaha number 1, number 2, number 3, number 4 adduunka ku jira oo sida aadka loo ixtiraamo koorsooyinkani online-ka ah ay soo baahiyaan muddada way kala duwan yihiin qaar koorsooyinka waxay yihiin 2 bil qaar 3 bil qaar 4 bil qaar 6 bil qaar waxay iska tagayaan 1 year marka waxaa lagu bixinayaa waa certificate diploma ma lagu bixiyo mana lagu bixiyo sidaas la mid ah just maxaa la yiraahdaa bachelor degree iyo master ma lagu bixiyo laakiin waxaa lagu bixiyaa shahaadooyin oo vocational ah iyo shahaadooyin kuwa professional ah shahaadooyin noocaas ah lagu bixiyaa laakiin xaqiiqdii in aad wax markaa ka sameeyso jaamacad saas weyn Oxford oo kale ka sameysid waxay ka dhigaysaa nin awood leh sayawoodkaaga sayawood ku siinaysaa sababta waa jaamacadaha ugu adag caalamka dhanka waxbarashada laguna ixtiraamo laguna dambeeyo dhanka waxbarashada marka haddaad wadato document yar a single certificate of some months shahaado oo dhowr bil ah haddaad wadatid oo jaamacadahaas ka mid ah jaamacadda Oxford oo kala daawadatid jaamacadda Harvard daawadatid Huawei daawadatid Cambridge daawadatid ee jaamacadaha kala sumcada leh
shahaado hal bil ah keliya markaa ka wadato waxay jaanis ku siinaysaa, isla markaana awood ku siinaysaa, ayna kaa dhigaysaa qof eligible ah markaad ablaa gareysa jaamacadaha caalamka. Markay arkaan shahaadadan yarta ah aa ka qaadatay jaamacadda Oxford ee ku siisay keliya markay arkaan, waxaa laga yaabaa dokumentiyada kala dhanba inaysan arkinba, oo ay keliya maanka geliyaan ninkan haddii wa Oxford ay soo abaalmarisay, ama Cambridge ay soo abaalmarisay, ama Harvard ay soo abaalmarisay, ama jaamacad kale oo international oo magac leh ayba soo abaalmarisay, in markaasi attentionka laga qaato, dareenka laga qaato, uu noqon karo dareen horey ku sii tuuri karo oo dokumentiyadaada gelin karo waa next phase review-ga labaad, isla markiiba review-ga saddexaad, ilaa automatically lagu dhaho you are eligible and admitted. Eligible ata waa lagu admit gareey. Marka inaad wadatid dokumenti oo caalami ah, inaad wadatid oo kasoo baxa institution ama organization sharaf leh, inaad wadatid aduu xoog kuu yeelaya, adigu awood kuu yeelaya. Waay waxaa lagu arkayaa inaad tahay shaqsi ahamigiis oo meel dheer jiro, maadaama institutionkaasi weyn aa apply garaysay oona kabalay aa haddana wax ka baratay shahaadana ku siiyey. Intaasa waxay kaa dhigaysaa shaqsi haybad gaar ah leh oo loo arko inuu la jaanqaadi karo studieska internationalka, waxbarashooyinka internationalka inuu la jaanqaadi karo. Marka waxaan baraarujinayaa oo ardayda dhan aan ku baraarujinayaa, place and place, waxaan rabnaa in horumar aanu ka sameyno dhanka waxbarashada, waxaan rabnaa in aan dhisno nafsadeena, bangareenka background-keena waxbarashada, waxaan rabnaa in aan dokumentiyadeena aan gudbineyno aan ka dhigano kuwo strong ah oo xoog badan markii aan gudbino donorka ama qofka deeqdana siinaya, deeq waxbarashadeena siinaya, markuu arko dokumentiga automatically uu dareemi karo dokumentigan inuu xoog badan yahay. Kaasina waxay kaa dhigaysaa shaqsi international inaad noqotid. Haddeer markii aniga waxaan haysaa matalan shahaadooyin haysataa jaamacadaha Soomaaliya ka qaadatay, this is really enough, xaqiiqdii bay kugu filan tahay ma ahan, macnaha wax kuma dhahayo shahaadooyinka Soomaaliya ka qaadatay kuguma filna, ku dhihi mayo, runti waa kugu filan yihiin, waa waxbarashadii lagaa rabay, levelkii lagaa rabay waad samaysay, waad gaartay. Laakiin wax in aad samayso markaa shahaadooyinkaas internationalka inaad samaysid oo gaagaaban koorsooyinkaas, waxay xoojinayaan, aan ku yidhi waxay xoojinayaan dokumentiyadaada, ay xoojinayaan waxay, maadaama anaga waddankeena waxbarashada waddankeena xoogaa hoos loo fiiriyo caalamka, marka loo fiiriyo wadamada kale waxaad arkaysaa dar scholarshipyo badan oo international ah oo lagu soo daro wadamo badan oo anaga jaarnala ah, lagu soo daro Kenya, lagu soo daro in ay apply garayn karto ardayda Ethiopia, inay apply garayn karaan ardayda Sudan, inay apply garayn karaan, laakiin ardayda Soomaaliya ina apply garayn karin, ayna ku jirin wadamada lagu casuumay. Taasi marka waxaa sabab u ah depreciation-ka hoos u dhaca markaasi ku yimid, oo laga dareemay dhanka waxbarashada laga dareemay ayay markaas aa sabab u ah. Marka waxaan rabnaa in waxbarashadeena aa xoojino, profile-keena aa xoojino, aa xoog u yeelno, maxaa xoog ugu yeelana markaasi dokumentiyadaasi caalamiga ah oo free-ga ah oon lacagta nooga baxayn oo jaamacadaha sumcad leh kasoo baxay aan qaadanayna jumcad marka aan qaadano dokumentiyadaasi, marka aan qaadano donorka ama jaamacadda aanu apply gareyno, hadhow si gaarayno attention kale naga qaadaysa. Waay waxaa lagu arkayaa shaqsi international isu gaaray heer in jaamacaddaasi uu apply gareyno. Marka arrinkaasi xoogeyno yeelaysaa, arrinkaasi xoogeyno yeelaysaa, socodkeena ayay wax ka bedelaysaa, aqbalitaankana la siinayo ayay wax ku siyaadinaysaa, sumcadda aan ku yeelanayno markaa jaamacadda aan apply garaynayno
ayay kor u qaadaysaa marka ardayda sharafta leh. Anigu waa Ustaad J, waxaan idin jeclahay meel wanaagsan inaan wada gaarno, arday walba meel wanaagsan inuu gaaro, oo aan noqono dad caalamka ku furfuran oo caalamka meesha yar aan wax uga ablaagarayn karo inaanu noqono. Aan jeclahay insha allahu tacaala aanu dadaalno jaamacadaas friiga ah halaga faa'iidaysto. Jaamacadaas friiga ah halaga faa'iidaysto aad ay u badan yihiin, haddaan mid Salford way furan tahay, Harvard way furan tahay, Huawei way furan tahay, scholarship kala jiro oo la yirahdo government scholarship, scholarshipyada ay dowladaha bixiyaan scholarshipyo aha jiro. Waxaas oo dhan haddii ilaahay yiraahdo whatsappkayga la soo xiriir, waa kuu sheegi doonaa. Ardayda whatsappka ku midaysannahayne bartaasaan ugu daadin doonaa insha allahu tacaala. Aad aad ayaa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waxaan idin rajeynayaa nasiib wacan.